qoraal ahaatan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada Soomaaliland ay hambalyeeyay iyo bogaadin u dirayaan mudanayaasha aqalka baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska iyadoo si gaar ah loo xusay Sir Gavin Williamson oo ah mudane u dhaqdhaqaaqa qadiyada ictiraaf raadinta ee Soomaaliland. Madaxtooyada Soomaaliland ayaa sheegtay in cid kasta oo kala qayb qaadatay arrinta dooda aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay horgeeyeen baarlamaanka Ingiriiska si ay uga doodaan una meel mariyaan ay mahadsan yihiin islamarkaana hambalyo iyo bogaadin ay u dirayaan. Sidoo kale fadhigii golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxaa lagu soo qaaday arrinta doorashooyinka iyadoo lagu yidhi goluhu wuxuu isku raacay in xukuumaddu mar walba diyaar u tahay jadwalka doorashooyinka ee ay soo saaraan Komishanka Doorashooyinka Qaranku oo ahba lagu yidhi hay'adda keliya ee awood sharci u leh cayimidda waqtiga la qabanayo doorashooyinka. Sidoo kale fadhiga golaha wasiirada ee 113-aad oo uu shirgudoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka lagaga dhageystay wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha, halka warbixin ku saabsan dhaqaalahana laga dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda. maalin wanaagsan saaxiibayaal, haddii aad nagala socon jirtay Facebook-ga wariye Axmed Seeko oo ahaa 607,000 oo qof dadka ku xidhan, haatan bijkan kale ayaa isaguna jira oo aad si toosa wararkayga ugala socon karto islamarkaana Seeko Media. waxaan gaadhnay 10,000 muddo aad u gaaban. waad ku mahadsan tahay si aad u soo raacday, la sii sheer garee saaxiibada oo la wadaag si aad u hesho warar xaqiiqo ah oo sugan maadaama aad xaq u leedahay.